da ovo diyelim kuzuldu bu arada. Alan medya falan habi anı bu usubtay subscribe sarı gönbel kufuru da varır ki gudun bi. Mahkamada sarı o markalı ufriyse de da'vud di hizbiga himmili qaran. Yek usubu biyen dolayı federal kasomalı ise markasını laga ya. Ve in madaxada ugu sarsaray so madam vizir kala so amri. In madaxada ugu sarsaray so yekasom muğudan da'vud asi. Ve amri ugu hurraysa o mahkamad no'an o kalad dalka eka da'vud. Kendi burbur ki ya si markil labad la degeystey mahkamada isla markasını hizbiga himmili qaran yek usubu biyen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka la dhageysanaya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta markii labaad bilowday dhageysiga dacwaddii xisbiga xilmiga qaran ee hoggaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku meel gaarka ahaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina in badan lagu xanibay garoonka Muqdisho. Dacwaddan oo la xiriirta ishortaagii lagu sameeyey Sheikh Sharif oo ku sii jeeday Kismaayo ayaa xisbiga wuxuu gudbiyey 6 bishii Oktoobar ee sanadan 2019 isla markaasina muddo dheer dhulka hoosta miiska hoostiisa iska taala isla markaasina dacwadeedii isbuucii la soo dhaafay fur la furay. Wararka ayaa sheegaya in goor dhow ay bilaabatay dooda u dhexeysa xeer ilaaliyaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya xisbiga himmilo qaran isla markaasina rabaan in halkaasi madaxda ugu sarsareyso amarka iskale lasoo taago maxkamadda. 18 bishan ayay si rasmi ah maxkamadda u guda gashay dhageysiga dacwadda oo salka ku haysa arrimo maamul waxaana fadhigaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee garsoorayaal wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socday himilo qaran xisbiga himilo qaran xubnaha ugu jira halkaasi. Lama saadaalin karo natiijada ka soo bixi karta dacwadda iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamadda uga daahday dhageysiga kiiskani oo noqonaya kii ugu horreeya noociisa oo ay qabato maxkamadda sare isla markaasina tan iyo markii burburkii. Hase yeeshee maanta oo maxkamadda dacwadda socoto ayaa la filan karaa wixii ka soo bixi doona. Hase yeeshee lama oga ama lama saadaalin karo inay si cadaalad wax u qaban doonto iyo inay u xaglin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee wixii ka soo kordha dib ayaad kala socon doontaan daawadayaal calansiida naga daawanaysaan subscribe saar. Dhinaca kale, Soomaaliya oo mar kale safka hore ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka isla markaasina la sheego waa waddankii waa dhowrkii sano ugu dambeeyey ay dhulka taalay. Wasiirka maaliyadda oo dhowr mar sheegay in warbixinada lasoo saaray ay been abuur tahay isla markaasina aad ugu carooday ayaa iminka waxaa la leeyahay warbixintani maanta soo baxday aad ayay la yaab ku noqon doontaa wasiirka. Warbixin dheer oo ay kasoo baxday hay-adda Transparency International ayaa waxaa mar kale lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad uga gashay waddamada ugu musuq maasuqa badan caalamka isla markaasina dilootay. Transparency International ayaa warbixinteeda sanadlaha ah ku sheegtay in Soomaaliya ay hoggaaminayso waddamada uu la degay musuq maasuqa iyadoo la timid 10% isla markaasina ah waddanka adduunka ugu musuq maasuqa badan aana laga yaabin inuu inta badan si oo dheedheel ah kusoo kaban karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay kusoo xigayaan dalalka Suudaan, South Sudan, Guinea Bissau, Yemen, Equatorial Guinea, Syria, Afghanistan, Libya iyo North Korea oo ah waddanka ay Mareykanka ishayaan isla markaasina hubka nugleerka ah ku hubaysan. Dhinaca kale, warbixintan ayaa waxaa lagu kala qaybiyey dalalka horumarka ka gaaray la dagaalanka musuqmaasuqa kuwa musuqmaasuqa la'aanta ah. Denmark ayaa noqotay dalka ugu horreeya ee la dagaalanta musuqmaasuqa iyadoona waddamada Mareykanka, Hungary iyo Brazil loo aqoonsaday kuwa musuqmaasuqa ku kordhaya loona baahan yahay in isha lagu hayo si wax loogu qabto ayaa la yiri. Waa waddanka Mareykanka ayaa iminka waxaa la leeyahay musuqmaasuqii ayaa hawada u sii maraya oo sii socda asigana maadaama markii hore la yareen jiray. Ugu dambeyntii, warbaahinta hay-adda Transparency International ayaa lagu sheegay in waddamada aadka ula dagaalamay musuqmaasuqa ee hadda soo kabcaya ay kala yihiin Estonia, Ivory Coast, Senegal, Guinea, Australia, Chile, Malta iyo Mexico. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa mar waliba ku celcelisay inay la dagaalanto musuqmaasuqa isla markaana Soomaaliya aysan ahayn sidii hore, iyadoona dhowaan wasiirka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay inay la xisaabtami doonaan hay-adda u sheegay inay warbixinno been abuur ah ka gudbiyaan Soomaaliya, isla markaasina sheegay in Soomaaliya aysan wax musuqmaasuqa ka jirin. Dhinaca kale, haddii aan u xigno qodobka kale, Cumar Finish oo fariin adag u diray culimada Soomaaliyeed isla markaasina baaqashadii kadib muxaadaradii ka baaqatay Sheikh Umal ayuu ka qayb galay xalfaddii lagu soo dhaweynayey.
gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish oo ka qayb galaya munaasabadda ka dhacday gudaha magaalada muqdisho ayaa farin culus u diray culimada soomaaliyeed duq muqdisho ayaa ugu baaqay culimada inay sii dardar geliyaan wacyigelinta iyo ilaalinta midnimada ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi waxaan ugu baaqayaa culimadeena sharafta badan in ay horseed u noqdaan xaqiijinta bulshada midaysan oo u jihaysan dhanka horumarka iyo wax wada qaybsiga ayuu yidhi cumar finish oo ka qayb galayay xaflad soo dhoweyn ah oo loogu sameynayay shiikh umul magaalada muqdisho sidoo kale wuxuu ku booriyay shiikha iyo wafdigiisa sidii ay ugu soo gurmadeen walaalaha soomaaliyeed ay saamaysay fatahaadda ku dhufatay soomaaliya gaar ahaan magaalooyinka beledweyne iyo bardaale ee gobolka hiiraan iyo bakool ugu dambeyntii cumar finish ayaa ballan qaaday in culimada soomaaliyeed ay ka maamul ahaan ku garab istaagi doonaan wacyigelinta oo muhiim u ah bulshada soomaaliyeed hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay la baajiyey muxaadaro uu shiikh umul ku qaban lahaa magaalada muqdisho kadib markii uu khilaaf hareeyey khudbaddiisii isla markaasina ay kasoo horjeesteen culimada ahlusunna waaljamaaca isla markaasina saadaaliyeen bannaanbaxyo aad u waaweyn oo gelgelay magaalada muqdisho xalay mar uu hadlay shiikh umul ayaa waxa uu sheegay intii hal qof ah lagu xiri lahaa muxaadara aan jeedinayo gebi ahaanba inaa baajiyo ayay ku fiican tahay uu yidhi hadalkaasi oo si weyn dareen u geliyay ummadda soomaaliyeed ayaa waxaa la leeyahay waa uu ku seexsan yahay shiikha inuu ka tanaasulo intii halkaasi bannaanbaxyo laysku dila ka dhici lahaayeen dhinaca kale khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ee xisbiyada madasha qaran iyo dowladda farmaajo heshiiskii farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo durbaba ugu burburay ama laga yaabo inuu halis ugu jiro inuu burburo heshiiskii ay 20-kii bishan magaalada muqdisho ku gaareen madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ee matalayay madasha xisbiyada qaran ayaa durba wajahaya caqabad kadib markii madasha ay eedeen culus u jeediyeen madaxweyne farmaajo islamarkaasina uu sheegay ay sheegeen inuu durbaba ka baxay ballantii aan la soo galnay hase yeeshee imanka ayay isku xusul duuban yihiin madasha ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku saabsaneed xaaladda jubbaland gaar ahaan gobolka gedo waxay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu durba ka baxay qaar ka mid ah qodobadii ay kala hadleen islamarkaasina uu jibiyey madasha xisbiyada qaran waxay ummadda soomaaliyeed u caddaynaysaa in qodobadii ay kala hadleen madaxweyne farmaajo kulankii arbacada ee 20-kii bishan lasoo dhaafay dhacay ka mid ahayd arrinta jubbaland ee gobolka gedo dhacdooyinkaasi isdaba yaal ee gobolka gedo ka dhacayaan oo ay u muuqdaan in madaxweynuhu ka gaabinayo mas-uuliyaddii loo igmaday taasoo bilow u ah inuu baxayo qodobadii madasha ay ku wada hadleen qaar ka mid ah ayaa lagu yiri warbixinta arrinta jubbaland iyo gedo kama mid ahayn 5 qodob ee madasha xisbiyada ay shaaca ka qaadeen inay kula heshiiyeen madaxweynaha sidoo kale madasha waxay sheegeen in madaxweynaha ay arrinta kala hadleen oo keliya taas oo macnaheedu uusan ahayn in heshiis laga gaaray si kastaba waxaa durba muuqata in labada dhinac ay ka kala boodaan xiisadda jubbaland ayaa mid ka mid ahi arrimaha ugu xasaasisan ee dalka ka taagan waana arrinta sababtay iskudaygii dowladda ay ku hor istaagaysay ka qaybgalka madaxdii hore ee caleema saarka ee madaxweyne axmed madoobe dowladda soomaaliya ayaa ciidamada etoobiya u adeegsatay inay inta badan u soo gacan geliso gobolka gedo taasi oo ka caraysiisay jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka ah mana muuqata inay joojin doonto qorshaheeda ah in gobolka gedo ay ka goyso jubbaland haddii tani ay sii socoto waxaa hormuud u noqon doontaa in heshiiskii madaxweynaha iyo madasha lagu kala booday xiisad cusubna ay mar kale ka dhex dilaacdo labada dhinac oo ugu awoodda badan dalka soomaaliya iminka waa dowladda maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo dowlad iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo xisbiyada madasha oo islamarkaasina ku midaysan yihiin madaxweyneyaashii hore ayaa waxaa la leeyahay iminka waxay halis u tahay inay mar kale fooda isdaraan labada siyaasad ee ugu awoodda badan xisbiyada halkaasi hase yeeshee haddii ay soo laabato mar kale waxaa halkaasi ku caddaan doonta ina halkaasi khilaaf xukun oo soo gal dhexgali doono halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saaro kombaylka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey qodobo xasaasiya ayaa inoo soo socdo oo nala joog oo ka mid noqo calansida team.